oo wanaagsan saaxiibayaal meel walba adduunka ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub sheekooyinka aan soo qaadi doono maantana waxaa ugu waaweyn wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha ee wargeysyadu ay qorayaan haatan waxyaabaha aan soo qaadi doonana waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo la soo warinayo in saxiixa Jules Koundé ay ku garaaceen naadiga Chelsea iyo halka ay haatan wax marayaan Xavi Hernandez oo kulankii la sugayay la yeeshay Frenkie de Jong iyo go'aanka oo markaasi u sheegay oo aan soo gudbin doono taageerayaasha Atletico de Madrid oo ku banaan baxay Cristiano Ronaldo oo la xiriirinayo kooxdooda sheegayna haddii ay kooxdu la soo seexato inuusan ku xasili doonin garoonka Metropolitano waxyaabaha kale oo saaxiibayaal aan soo qaadi karnay ciwaanadana haysta waxaa ka mid ah Lionel Messi oo dib ugu soo laaban kara kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo waliba la sheegay waqtiga uu u saxiixay heshiiska iyo Xavi Hernandez oo markaasi la xiriiray ninka la yiraahdo Lionel Messi kadib markii ay adkaadeen kulankii El Clasico sheekooyinka kale ee aan soo qaadi doono saaxiibayaal waxaa ka mid ah Manchester United oo u dhaqaaqaysa saxiixa haalanka cusub ciyaaryahanka la yiraahdo Firmino oo dalab laga soo gudbiyay iyo Liverpool oo markaasi ku qasban in ay go'aankeeda gacanta ka saartay xidiga reer Brazil sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha soo aadan balse inta aan sii guda gelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan haddii ay tahay markii kuugu horreyso aadna soo booqatana waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli mahadsanid inta badan saaxiibayaal waxaan sheekooyinkeena kusoo qaadaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha iyo marka ciyaartooyda lala xiriirinayo inay kooxooda ka tagaan iyo kooxaha markaasi doonaya inay safkooda kusoo daraan ciyaartooy cusub waxaan ka bilaabaynaa sheekooyinkeena kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay ku guuleysatay saxiixa Jules Koundé oo markaaba la sheegaya inay heshiiska shakhsiga ahba la gaareen waxaana saxiixiisa ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Chelsea inta badan warbaahinta Spain ayaa qoraysa maanta in Barca ay heshiis la gaartay ninka la yiraahdo Jules Koundé waxaana taasi ay dharbaaxo xoogan ku tahay Chelsea maadaama looga guuleystay saxiixa daafacan la yiraahdo Koundé 55 milyan oo geni ayay ku heli kareen Chelsea saxiixa ninka la yiraahdo Jules Koundé balse ciyaaryahanka ayaan rabin sidaas darteed Barca ayaa markaa wada hadal kula jirta naadiga Sevilla waxaana ay doonayaan inay ku soo qaataan ciyaaryahankan daafaca dhexe ka ciyaara 51 milyan oo ganiga sterlinka ah dabcan saaxiibayaal ciyaaryahanku haddii uusan ku rabin ma jirto waddo aad markaa ku soo qaadan karto kooxdii uu doono ayuuna markaa ku biirayaa weliba lacag ka hooseysa midii kooxda kale ay ku doonaysay daafacan Faransiiska ah waxa uu doortay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Camp Nou isagoo sida warbixinadu ay tilmaamayaan ka codsaday kooxdiisa Sevilla in la fududeeyo heshiiska uu ugu biirayo oo uu ku aadayo dhinaca Barca dhinaca kalena saaxiibayaal Xavi Hernandez ayaa markaasi kulankii la sugayay la yeeshay ciyaaryahanka la xiriirinayo Manchester United ee Frenkie de Jong iyadoo markaa aan eegi doono go'aankii loo sheegay ciyaaryahanka Hollandeeska ah sida ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa kulan la qaatay xidiga qadka dhexe ee kooxdiisa ninka la yiraahdo Frenkie de Jong oo mustaqbalkiisa uu shaki ku jiro Frenkie ayay aad u doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United saxiixiisa tababaraha kooxdaas ee Erik ten Hag ayaana markaasi xidigani ay isku dhalashada yihiin u arka mid udub dhexaad u noqon kara mashruuca dib u dhiska naadiga ka arrimisa garoonka Old Trafford madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta ayaa marar badan arrimaha 25 sano jirkan Frenkie de Jong ka hadlay waxaana uu si dadban u sheegay inay u baahan yihiin inay sababo dhaqaale u iibiyaan ciyaaryahankan mar kale Barcelona ayaa kulamadii saaxiibtinimo shaxdeeda asaasiga ah ka saartay de Jong iyagoo xitaa qaybta dambe ee daafaca u adeegsaday ciyaaryahankaasi kulankii shalay tababare Xavi Hernandez kooxdiisu ay ka adkaatay Real Madrid ee El Clasico hogaamiyaha kooxda Barcelona ninka la yiraahdo Xavi Hernandez ayaana sheegay in uu booskaasi u adeegsan doono mustaqbalka ciyaaryahanka la yiraahdo Frenkie de Jong haddaba sida uu warinayo wargeyska la yiraahdo Diario AS Xavi Hernandez ayaa kulan la yeeshay Frenkie de Jong una sheegay in uu ku xisaabtamayo oo uu qorshihiisa kooxda qayb ka yahay balse ay tahay in uu mushaar dhimis 50% ah sameeyo si markaasi uu usii joogo garoonka Camp Nou waa mushaarkaaga kala bar ka tag si aad Camp Nou usii joogto mustaqbalka waa kugu xisaabtamaya de Jong inaa ciyaartidan rabaa laakiin mushaar dhimistaasi kala barka ah 50% samee sida ay horey u soo tabisay warbaahinta kala duwan ee wadanka Spain de Jong ayaan diyaar u ahayn in uu wax mushaar dhimis ah sameeyo isla markaana haatan markaasi la sugi doono go'aanka uu qaadanayo
haddii aan intaasi kaga soo gudubno saaxiibayaal warkaasi markaa la xiriira kulankii Xavi Hernandez uu la yeeshay Frenkie de Jong, bal markan waxaynu eegi doonaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaasi ku banaabaxay Cristiano Ronaldo oo markaasi aysan doonayn inuu kooxdooda kusoo biiro. Jamaahiirta kooxda Atletico de Madrid ayaa dhinaca internetka ka bilaabay banaanbax xoogan oo ay uga soo horjeedaan Cristiano Ronaldo oo markaasi ay doonayso kooxda Isbaanishka ka dhisan in ay markaasi dib ula soo wareegto oo ay kusoo darto kooxdooda. 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegayay in CR7 uu markaasi kordhin doono qandaraaskiisa Manchester United isla markaana uu ku dari doono sanad dheeri ah amaahna markaasi loogu diri doono kooxda Atletico de Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain, isla markaana uu diyaar u ahaa in xitaa uu dhimo mushaarkiisa 50% si uu uga mid noqdo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. laakiin taageerayaasha kumanaanka ah ee kooxda Atletico de Madrid ayaa dhinaca online-ka ee internetka ka bilaabay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan in weeraryahanka Portugiiska ah uu markaasi usoo dhaqaaqo garoonka Metropolitano, waxaana ay sheegeen in CR7 uusan ku xasili doonin kooxda Atletico de Madrid oo banaanbax toos ah ay markaasi kala hortagi doonaan. sidoo kale waxay ku wargeliyeen taageerayaashan maamulka kooxda in haddii ay keenaan CR7 aysan soo xaadiri doonin garoonka isla markaana aysan daawan doonin kulamada uu isagu ciyaarayo. sidaas darteed warbaahinta Spain ayaa warinaysa in kabtanka xulka qaranka Portugal looga baahan yahay in uu ka fiirsado inta uusan tallaabo u soo qaadin dhinaca Atletico de Madrid. tiyo ay jirto in gabadha saaxiibka la ah Cristiano Ronaldo ee Jorginho ay markaasi doonayso in ay dib ugu laabtaan wadanka Spain, saaxiibkeed CR7na ku cadaadinayso in uu markaasi dib ugu celiyo kuna biiro koox ka dhisan Spain. taageerayaasha kooxda Atletico de Madrid ayaa cadowtooyo u qaba CR7 maadaama muddadii uu joogay kooxda Real Madrid uu markaasi 2 jeer oo kala duwan ka qaaday kooxda Atletico de Madrid tartanka UEFA Champions League. dhinaca kalena saaxiibayaal Lionel Messi ayaa ka mid ah ciwaanada wargeysyadu ay markaasi sameynayaan oo markaasi dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. xidiga reer Argentine ee Lionel Messi ayaa dib ugu soo laabanaya kooxdiisii hore ee Barcelona oo heshiis xor ah markaasi ku soo qaadanaysa sanadka dambe, markaas oo uu ku egyahay qandaraaskiisa 2 sanadood ahaa ee uu u saxiixay kooxda PSG. tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa la sheegay inuu codsi u diray Lionel Messi oo ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto garoonka Camp Nou kadib markii ay kooxdiisu ku adkaatay gool iyo eber isla markaana ka adkaatay Real Madrid kulankii saaxiibtinimo ee ka dhacay wadanka Mareykanka. Xavi ayaa rumaysan in Lionel Messi uu tiir dhexaad u noqon doono guulo ay kooxdu gaartay sanadaha soo socda, isla markaana uu ka caawin doono inay maareeyaan dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee ay ku jiraan haatan. Lionel Messi iyo Xavi Hernandez ayaa xiriir saaxiibtinimo oo aad u dheer markaasi leh, isla markaana iska soo garab ciyaaray muddo ku dhow 10 sano oo ay wada joogeen kooxda Barcelona, waxaana ay dib u midoobi karaan sanadka dambe ee 2023 sida ay ku waramayso warbaahinta Spain. 35 sano jirkan ayaa la rumaysan yahay in uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Barcelona oo uu sanado badan u soo ciyaaray kahor inta uusan ka fariisan kubadda cagta. Lionel Messi ayaa haddii uu ka dego garoonka Camp Nou waxaa markaasi fursad ay isku heli doonaan inay iska garab ciyaaraan Robert Lewandowski oo horey uga qaaday abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana durba halkaasi ka abuurmi doona weerarka ugu halista badan dunida oo markaasi uu qayb ka noqonayo xitaa ciyaaryahanka la yiraahdo Rafinha. isla wararka Lionel Messi ayaan saaxiibayaal ku guda jirnay. madaxweynaha kooxda Barcelona ee Juan Laporta ayaa la hadlay warbaahinta la yiraahdo ESPN waxaana uu sheegay in uusan rumaysnayn in cutubkii Lionel Messi ee Barcelona uu soo dhamaaday. waxa uu leeyahay anigu ma rumaysni in cutubkii Lionel Messi ee kooxda Barcelona uu soo dhamaaday, sidaas darteed waxa uu isaguna xaqiijinayaa in Lionel Messi ay dib ula soo saxiixan karaan saaxiibayaal. wararka suuqa kala iibsiga xidigaha ayaan ku sii guda jirnay saaxiibayaal. markana Manchester United ayaa markaa ku soo biirtay diiwaanka kooxaha isha la raacaya weeraryahanka RB Salzburg ninka la yiraahdo Benjamin Sesko oo markaasi ka tirsan kooxda Australian-ka ah ayna ku qiimeynayso 55 milyan oo pound. Newcastle United, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood la warinaya sidoo kale inay doonayaan oo ay la dhacsan yihiin saxiixa 19 sano jirkan. weeraryahankan la yiraahdo Benjamin Sesko oo da'yar ah ayaa markaasi lagu qiimeynaya 55 milyan oo pound, waxaana Manchester United ay doonaysaa in ay soo qaadato xidigan oo markaasi lagu magacaabo haalanka cusub. Manchester United waxaa markaasi ay rabtaa bedelka Cristiano Ronaldo ay suuqa ugu jirtaa, waxaana ay doonaysaa lambar 9 cusub. sidaas darteed waxaa la xiriirinayaa ciyaaryahankan lagu neenaasa haalanka cusub ee la yiraahdo Benjamin Sesko.
ugu dambeyntiina saaxiibayaal wararka kale ee suuqa kala iibsiga xidigaha ee aan soo qaadi karna waxaa markaasi ka mid ah ninka la yidhaahdo Roberto Firmino oo mustaqbalkiisa garoonka Anfield uusan ahayn mid fadhiya iyadoo heshiiskiisa Liverpool uu kaga harsan yahay 1 sano ama kaliya 12 bilood waxaana haatan markaasi soo dalbatay oo dalab ka soo gudbisay kooxda kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga sida uu warinayo suxufiga caanka ah ee la yiraahdo Ekram Kanor. Liverpool ayaa markaasi miiska loo soo saaray 20 milyan oo geni oo u dhiganta 25 milyan oo euro oo looga doonayo saxiixa xidigan reer Brazil ee la yiraahdo Roberto Firmino. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh kooxda uu hogaamiyo tababar Jurgen Klopp haddii xidigan ay sii haysanayaan iyo haddii markaasi ay iibinayaan. waxaana ninka la yiraahdo Firmino laftiisa uu dalbanaya in si degdeg ah go'aan looga gaaro mustaqbalkiisa inta uusan bilaaban horyaalka Premier League Ingiriiska oo markaasi loo cadeeyo in uu sii joogayo kooxda iyo in markaasi la iibinayo oo kooxda uu markaa isaga dhaqaaqo. waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso sida aad mar walba noola falgashaanna aad ayaan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal. waxaan ahay Haarun Yuusuf Qasaaro intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.